الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maanta waxaynu eegaynaa cashirkeenii tobnaad ee ku saabsanaa projectgeeni shanta dabaq ahaa. cashirkeenan maanta waxaynu ku eegaynaa design markaanu tagno waxaynu tegaynaa concrete frame markaanu tagno taas aynu ka dooranaynaa taawna ka doorano designkeenan sheegaynaynaa ACI American Concrete Institute 318 2014 marka 2008 baan ka dhiganaynaa ويكون استعمالنا 2008 بوها اوكي من ورانينا hadana waan ku noqonaynaa design-keena markaan ku noqono concrete frame baynu tagaynaa concrete frame markaan tagno waxaanu ka sii tagaynaa select design combination markaan tagno waxaanu dooranaynaa total markaan doorano aynu xaggan ku rajisanaynaa sababta aynu dooranayna total comb waxa weeye total comb waxay ka kooban tahay dhammaan loadskeena ama load combination-keena oo dhan bay midaysa okay baynu oranaynaa dib baynu hadana soo noqonaynaa waxaanu ku soo noqonaynaa design concrete baynu soo noqonaynaa frame design waxaanu tagaynaa start design check sidoo kale waxaad taaban kartaa shift plus F6 baad ka taaban kartaa keyboard-kaaga markaad ku dhufatid oo yiri sugeynaa waqti bay qaadanaysaa inta uu design gareynayo dhammaan column kasta uu eegayaa uu check gareynayaa beam kasta uu check gareynayaa ka xogay waqti bay qaadanaysaa waqtigaas in sugeynaa tabisku wuxuu ugu fiican yahay in lagu design gareeyo waa beamska iyo columnska laakiin slab kuma fiicna slab software iska la isticmaali kartaa sida Stadbro iyo SAP 2000 iyo software kale oo wadidaada haysid ama available ku ah iminka uu noo dhameeyay wax khaladaad inuu hayo keenan baynu ka dhiganaa plan history-ga aynu doonayno ka dhiganayna inka history baynu ka dhiganay okay baynu oranaynaa wax khalad inuu hayo halkan baynu design baynu ugu soo noqonaynaa concrete baynu tagaynaa waxaanu ka dooranaynaa display design information ka doorano halkan baynu ka tagaynaa repair percentage apply baynu oranaynaa waa inoo sax repair percentage-keenu hadday ka badato 3.5% waxaynu yareynaynaa column-keena size-kiisa laakiin imika ma jirto repair inoo gaadhay 3.something marka dhammaan waa inoo wada sax marka intaan ku gudubno colors-keenu eegaynaa intaan colors-keenu waxaan eegaynaa sheerka apply baynu oranaynaa sheerkana waa inoo sax markastana waxaynu siinayaa ama sheer ha ahaato ama repair ha ahaato percentage ama longitudinal reinforcement ha ahaato mid walba waxayna siinaysaa saddex value xagga sare iyo xagga hooseba mid centerka ah iyo mid koonaha bidix ah iyo mid koonaha midiga oo kala duwan saddexdooda oo kala duwanaanayaan waa saddex qayb oo kala duwan longitudinal reinforcement-keena eegaynaa hadana longitudinal reinforcement-keena waa inoo wada sax longitudinal reinforcement-keena haddii ay gaadho 3 dib baan ugu noqonaynaa laakiin imika waxaa inoo tahay qiimo sax bay inoo tahay 1 ilaa 3 waa inoo sax laakiin hadday ka badato 3 ama 3.5 bay gaadho marka waxaanu iyadana sameynaynaa inaynu column-ka size-kiisa yarayno sidoo kale haddii iyadoo inaga yar oo 1 ama 1 ka yar ama 2 ah oo inaga khaldo markaan waxaynu kordhinaynaa size-ka columns-keena iyo beams-keena marka ku inagu qabsado marka intaaynu kaga gudubno iminka haddaynu eegno color-keena kaynu doono halkan display design information kaynu doono aynu halkan ka doorano column B/M/M intersection ratio colors-keena baynu gelaynaa color-keena waa cagaar hadduu color-ka inuu noqdo casaanka baynu iska ilaalinaynaa markastoo casaan beam-keena ama column-keena inaga dhigo waxay ka dhigan tahay inay beam-keena casaanka ah ama column-keena casaanka ah uu khalad inaga jiro laakiin markasta oo ay color-rada kale inoo yihiin waa caadi wax dhib lama laha color-kan oo kale isagu waxa weeye kuwa ugu macquulsan kan kale sidoo kale waa macquul kan kale sidoo kale waa macquul colors-kana waxay ka turjumayaan dhaqaalaha kan waa economical waana safe kan waa economical waana safe kanna waa economical waa safe laakiin waxay ku kala duwanaan saddexdan color loo kala qaato color-kani uu ka qaalisan yahay taaganahay color-kan cagaarka uu ka qaalisan yahay color-kan ka horeeya kan jaalaha ama hurdiga uu ka
uu ka qaalisan yahay kan kale, laakiin intan oo colorba waa safe marka laga reebo ka cas. haddaynu u baahannahay informationka ama xogta beamskeena iyo columnskeena, tusaale ahaan haddaynu u baahannahay informationka ama xogta beamkan oo kale, tabtaas aynu highlight garaysanaynaa. marka aynu highlight garaysano waxaynu taabanaynaa mouskeena dacalka midig. markaynu hal mar klik garayno waynu helaynaa xogtiisii. beamkeena helaynaa cabirkiisa waa 21 inch times 10 inch. load combinationkeena helaynaa, station locationkeena helaynaa, top steel baynu helaynaa, bottom steel baynu helaynaa, shear steel baynu helaynaa. sidoo kale waxaynu odhan karnaa samarigiisa haddaynu doonayno o dhan samary baynu ku dhufanaynaa. markaynu samary ku dhufano waxaynu helaynaa xogtii beamkaas oo dhammaystiran. materialkiisa baynu helaynaa, section propertieskiisa baynu helaynaa, beam element detailska yaalkana waa levelku beamka ku yaallo iyo elementigiisa iyo magaciisa iyo section ID-ga iyo load combinationkiisa. sidoo kale materialkiisa waa kan uu ka koobnaa 3000 psi baynu isticmaalnay. F''ga hoos daynu sii degno design codekii baynu helaynaa oo dhammaystiran. xogtii beamka oo dhan baynu halkan ka helaynaa. samarigiisii haddaad baahan tahay shiirkoo kaliyaatana waad helaysaa. waa tan iyadana samarigeedii iyadoo dhammaystiran sidii kii hore oo kalea. haddaynu iska khaladno dib u noqono, haddaynu rabno in beamkeenan oo kale khalad inoo noqdo, aynu rabno inaynu cabirkiisa bedelno, waxaanu tegaynaa override markaynu tagno waa kan beamkeena dimensionskiisii. ishaasaynu furanaynaa dhammaan kuwan beamskeena iyo materialkeena frame materialkeena. okay baynu odhanaynaa waxaynu ku noqonaynaa design markaynu tagno waxaynu tegaynaa concrete markaynu tagno waxaynu haysanaa laba check baynu haysanaa, verify all members passed iyo verify design section. markaynu tan hoose ku dhufanno ma jirto wax inoogu qabtay oo xabadda ku saabsan. wuxuu inoo soo qoray all concrete frames passed the design check. waa inoo sax. dib baynu noqonaynaa, haddana waxaynu tegaynaa tan sare analyze iyo design sectionkeena isu ka barbar dhigayo. tanna waa inoo sax buu yidhi, waxuu inagu qabsaday oo qaadadaada ma jiro. marka waxaynu eegaynaa dabaq kasta baynu eegaynaa in wax qaladaada jiraan. inakoo hubno haddana inaan wax qaladaada jirin oo markaynu jeegraynay inaan wax qaladaada jirin aynu haddana dib ugu noqonaynaa. halkaas aynu ku joojinaynaa cashirkeennan. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.